باقا نبدا يشيلين يعني من كاسو هو ساسو وهو برورس وحلا لي وحدا يحكى شيرا ما شيرا حتى سير حق سايسان اما نبض حقا تاما يانو قادني ويلا تيار كرو جيدا لهاتا حتو نبض كولا يماتانا تي نبض الله قادو حتو عرات كولا يماتانا تيو تيار كرو وادوكو تيارا ولو حبكا لولا تي سيلا لول بحان تاوي نسنقينو تدول بحان تو intaynu istilo isagu erga ku yimaada mooyaane dulbahanta inuu erga tagna ma jirto maantana wuxuu gudayday imaad goysay barkay baa kugu jiro nimanka casood iyo damal jooga daya la shaqeynaya iyo kooxa kale inaga mid ah habar jacla waxaan leeyahay anigu ah sultan xuseen aadan caraale oo ku magac dheer xuseen jiib halkan maanta waxaan ku qabanayaa xogaa war saxaafadeed ah ayaan ku qabanayaa war saxaafadeedkaygaas wuxuu ka kooban yahay lix qodob uu ka kooban yahay waana waxaan u arkay inay yahay dan iyo arrin maanta taalo loo baahan yahay marka ugu horeysa halkan waxaan ku qabanayaa oo qodobka koowaad xagga hadlaya xagga madax dhaqameedka weliba madax dhaqameedka beesha beelaha bariga burco qodobka labaad waa xaaladda bariga iyo colaadaha ka jira gobollada bari ee jamhuuriyadda Soomaaliland qodobka kalena waxa weeye waa doorashada qodobka afraad waxa weeye waa baaqan u jeedinayo belweynta habar jeclo qodobka shanaadle waxa weeye waa qodob aan u jeedinayo madaxweynaha Soomaaliland qodobka ugu dambeeya waxaan hambalyeynayaa waan bogaadinayaa safarka madaxweynaha horta marka ugu horeysa aan ku bilaabay qodob madax dhaqameedka beesha burco madax dhaqameedka horta marka horeysa waxaa loo doortay dad baa doortay inkastoo ay jiraan qaar badan oo aan cidiba dooran kuna adeegtaa magaca reerka madax dhaqameedka sida madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo dadka xisbiyada hogaamiya loo doorto ayaa madax dhaqameedkana loo doorto waana xil saaran oo ilaahayna kala xisaabtamayo ummaduna waxaan kugu wax ugu dhiibatay wey madax dhaqameedkaas way ka tageen dantii reerka way ka tageen waxay horteen wado qaldan iyo meel cidlaabay horteen iyaga horta marka horeysa waxaan leeyahay laba xaalo kala doorta dad baa idin doortay haddaydan waxba u qabanay waxna u taray waxna ugu jilayn cimaamadii iyo koofiyadihii ay idin saareen iyo xilka idin dhiibtay ku soo celiya waxaa taa warku idin u shaqayn mayne waa naga taa haddii kale waa in loo shaqeeyaa dadkoo lagu soo noqdaa guryaha casood iyo hoteel damal laydinma doono inay isaga dab qaataane iyo daaro dhaadheer oo afuushaane maanta deegaankiini iyo dhulkiini iyo dadkiini waa ogti duruuftu ku jiro haddaa metashaan duruufta la kaale la qaybsada horta marka ugu horeysa marka la yidhaahdo reer ahaan axmed faarax marka la yidhaahdo axmed faarax 96 buu wuxuu doortay sultaan maxamuud guuleed miru ahaa hal diidan ma lahayn waa la isku raacay waa la iska rab taagay hiil iyo hooba waa loo muujiyey maalintii la doortay waxaa looga taag waayey qoyskiisii oo waxaan kugu dabagalay axmed faaraxna dee ninkaasuu doortay iyo gaashaan buur axmed faarax cid kale ay doorteen ma jirin maanta wuxuu maraya qoyskiisa saddex madax dhaqameed buu maraya suldaanka waa isaga boqorkiina waa isaga waa iyaga garaadkiina waa iyaga guddoomiye xisbiga mucaaradka waa iyaga wasiirkiina waa iyaga
ninageed kama soo gooyin nin walba waxaan ku yiri herba doortay anigu maalinta waxaan dhibay waxaan ay suldaanka baa axmed baana baa axmed ayaan suldaanu ah deegaanka baa axmed halka eldareed baa u xigta biyo ma leh oo cusbitaal ma leh oo dhakhtar ma leh oo maxay tahay iskuul ma leh oo wadan ma leh oo qofka abeeso cunto أما أموشا بربرا لغو كينا بان كويد آور بل روب لوا لاميد هيرا وا لاميد بل عران لوا لاميد شان تار هير وحي بحيان عود أح تضبيو طبان كون أو عود أو قدها لغو عود هيو وال ميل كلي تشري تكريتي مدح وينا مالي وميد وسير مالي وميد وحان كويد قبل مالي وحي كوايا نوا كوفيات محمود كوليد وي waa hukoomadu waxba nooma tiitin waxna waxaan ku leeyahay waxba waxna kama nawaay laakiin waxa weeyada iyaga wax noo tiitay waxa noogu tiitay de waxa weeye de baahi haddii deegaanka waxa gudbiya dad baa gudbiya madax dhaqameedkan ay ka gooda waxa weeye de uma nan gaari waa inay kufiyada sanaga gudbo xuquuqdi baa axmed banaani ku taagana أدوغنا تأحمد فارح تاكو كو مخي السنو يلو قوت ورطي بس حلق ميز غالكا سنكي قد بي قبلا دا باريقا عولادا كا تاگن مركا قوري سوحانو قو باقيا بيلوين تر هرشح السحاق إدقاري لغو مسو الدولين وحوي وادقال ششي يوي وادقال سياسي يدوي إدو البوي قصيصا مان توا تو عدة قارون لو شيء ده ما شرتي ده وحوي وان كل أركوي هل كان ده قال كان هو حن كسو شيء ده يبلو وين ترى هرش الساق إنه ومدو ده عدو جدا إنه ومدو ده هرش الساق نم مالين تعولاتا ده مد بوهان شرو مو كله هاد شريني هلو مدو بو باقا نبدا شيء ده يعني من كاسو هو ساسو وهو برورس waxaa la leeyahay wax dad wax ka jira ma jira hadaa sirraga saysan ama nabad haq ah tama yaanu qaadane weyda tiir garowgeed lahaataa haduu nabad kula yimaadana de nabad la qaado haduu culad kula yimaadana de u tiir garow waad ugu tiyaar ah wal waxba ka dhulo de seela taas waa taa taas halkaas kan ka gudbaya bal weynta habar jecelo waxaan ugu baaqayaa habar jecelo weligeed iyo waqtigeed mid bay ahayd waxuu midoobay jirtay colaadaha iyo deegaankeedo midoobay jirtay ceeb kama iman jirin dulbahanta dawoon isnaqayno taa dulbahanta waxan kugu yireen dulbahanta weyn isnaqayno taa dulbahanta intaynu istilo isagu erga ku yimaada mooyaane dulbahanta inuu erga tagna ma jirto maantana wuxuu gudiyay deemad goysay barkeeba kugu jiro تنمك عصاد يو دمل شوغة دي الله شقينا يا يكو حك الله ينقم بيتا خبرت على وحن لا تقال كجودهين يعني دحدينا كسر عضا إنا كلا فرفورة يا إنه وحن كقول كا إنه كم بدون كحدوده هذه تقال كنا لينو بدون نمك وحي كلا واسي يا صد قف كحسب قدون أبو كلي كرا مدحوين قدون أبو تاجر كرا وحرية وديمقراطية حسبيات وحوية وحي أنك أنو نيا قبيلات أنك قبحنا إذ قاري أنا وحن كل أنا قلها كتاجرين قفونا إذا قلها كتاجرين قفوا لوبا عسكا قاعد كأو حرة مش هتكون راعيسو إلا كي وحوية تيجانك ما أنت تيجانك تو حن كوري هلو مدوب علاتنا هلو مدوب ترشوين كوا حن وباقية ترشوين كصوص سعدة سومالا وطد بسلادة دو البح حوية سنة بتكليا هاي نوغو دعين إنوغو اسكو طوبانو كعماي سيسانا كي إلا هاي كوغو عالف ترانا هلو همبالي ايو كي وحن كوغو لوايانا ها همبالي ايو كي هلانا وحن كوغو يدي معارض يا محافظ بادي حاو النقض كي كعودي يا كي وعودي يا بادي حاو النقض حسبيدا نينتاسان كاقبحايا waxaan kala halka uga gudbaya madaxweynaha Soomaaliland madaxweyne
dalka waxa tii doorasho iyo difaac baan isku daray dalku horta hada madaxweyne ka hood ee maanta kursiga adiga ku fadhiya shacabkan ay saysan tii ciidamada iyo tignikada iyo kaarayaasha hada dalka uu dawladda uu dawladda dalka difaacaysu waa kugu qasab kugu qasab wey dalka weynaa difaacda waxaan ku shacabkaaga weynaad waxaan kugu yidheen adnabadgelyadooda gacanta ku qabata adag ka mas-uul cid kale laga mas-uul maaha